kormeerkan ayaa ahaa mid maamulka gobolka soo loogu kargelayo xaaladda abaareed iyo tan nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Tukaraq, Higlacaanood iyo Gambare, iyadoo dhinaca kalena lagu qoriyey dadka danyarta ah ee ku soo barakacay deegaankaasi, kuwaasoo loo qaybin doono raashin ay xukuumadda Soomaaliland ugu talagashay deegaankaasi oo ka kooban 1,250 qoys oo raashin ah. Waxaana barasaabka gobolka Sool socdoolkaasi ku wehelinayay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, gudoomiyaha ururka NOW ee gobolka Sool, isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee qaxootiga Soomaaliland, iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda maaraynta afooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda deegaanka iyagoona sheegay in xaaladda abaareed iyo tabarakacayaashuba ay tahay mid adag. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda NADFOR, waxaan halkan safarkan na hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, taasoo lagu talagalay 1,250 qoys oo ay kasoo shaqeysay hay-adda NADFOR in lagu caawiyo. Marka waxaanu cadeynaynaa inaanu soo booqanay goobihii loogu talagalay oo mobilisationkii sameynay gaarsiin doonana. Asalaamu calaykum. Waxaanu saaka socod ku kala bixinay gobolka qaybta bari ee loo yaqaano degmada Gambara oon hadir joogno Tukaraq, iyo deegaan kaloo kasii shisheeyo oo ay tageen dad barakacayaalaho ka ururay oo halkaasna dadkii reer miyiga xooluhu kaga dhamaadeen sida kuwa dhabarka ee ka muuqdo kale. Isla markaana aanu uga mahadcelinayno dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciddii kale ee naga caawisay, garab naga siisayba. Isla markaana aanu jecelnahay dadkii xoogaa xilli adag baa lagu jiraayo, aanu baaqi yar aanu raacsanayno oranayno inaan loo soo kordhiyo, waayo wuxuu waa ka yara badan tahay intaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Soomaaliland bara saabka iyo taliyayaasha ciidamada aagga sida hore ku sugan ay ka shaqeeyeen iyo taliyaha qaybta, aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno siday baa ugu soo jeediyeen dadkooda baahida iyo dhibaatada. Baan kugu wuri qof baa la doortaa oo la magacaaba kursiga iska fadhiya. Horta waan ugu mahadcelinaynaa kuraasida aad ku fadhidaan inaad dalka iyo dalkaba xuquuqdaadu xugu qabataan, waan idinku bogaadinaynaa. Taa ka bacdi waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka baan kugu wuri Sayrici. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa baan kugu wuri si gaara jananka ciidamada anigu idhaahday mudane Nuux. waxaan leenahay janaysanasareeya gaatay aad iyo aad baan kuu mahadinaynaa. Marka waxaanu ahayn kormeerku wuxuu isugu jeeday laba ujeedo. Mid wuxuu ahaa raashin ay ku soo deeqday xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aanu runtii uga mahadcelinayo Ilaahay ka sokow madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kuna yimi booqashadii madaxweyne ku-xigeenka uu degaamadan ku yimi Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayrici. Markuu arkay baahida meesha taalla, raashinka waxaa la soo wakiishay oo inay qaybiso loo soo wakiishay hadda SVO xafiiskeeda gobolka Sool. Markaati baanu ka nahay in raashinkaasi uu marayo dariiqii dadka u baahnaa ku gaari lahaa, iyada oo loo qaybiyey degaamada lasoo sheegay sida Tukaraq iyo Higlada iyo Gambare, guddiyadii degmooyinka ka dhisnaa ama magaalooyinka ka dhisnaana loo dhiibay xaafad waliba ama degaan waliba tiradu lahaa muddo 4 cashan la siiyey inay kusoo diyaariyaan, kadibna ay iman doonaan raashinkii iyo nidaamkii lagu bixin lahaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa hay-adda SVO xafiiskeeda gobolka Sool. Waxaan mar labaad xusayaa gobolka inay abaar ka jirto baahsan oo ay weli mataqaanay dadku ay kasoo kaban lahayeen abaartii hore. Runtii gobolkan oo xoolo dhaqato u badnaa dadkiisu xoolihii waxay ku baxeen abaartii aafadahayd, gobolkana weli way ka jirtaa culays fara badan, na gobolku waa saaran yahay oo dad ku soo hayaamaya. Sidoo kale odayaasha deegaanka Higlacaanood ayaa ka hadlay iyagoona u mahadceliyey xukuumadda. Alxamdulillah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Bacla salaam, anigoo ah Cabdirashid Maxamed Calmi kuna hadlaya dadweynaha ku nool tuulada Higlacaanood. Waxaanu halkan ku soo dhaweynay oo kormeer noogu yimi gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, taliyaha ciidanka qaybta booliska. Waanu soo dhaweynay macaluusha iyo dadkuna aad bay u sii farabadan yihiin, ay haysoo reer miyiga tuulada dadka soo barakacay. Intaana waa ka gudoonay anigu odayaasha guddida Higlo. Waxaan halkan noogu yimi maamulka gobolka Sool oo uu wato bara saabku iyo deeq ka timi Soomaaliland
oo ka kooban 200 oo qoys iyada oo taasi ay waliba nagu yartahay hegel caanood baan ka tirsanahay halkan waxaan ku soo dhaweynay bara saabki iyo taliyaha qaybta Muurid Cali Star TV Laascaanood